garaxaajis ama T36 ayaa na jabisay oo na khiyaameeyeen adinkay noo qabteen faqashtii اللهم صل على محمد وحوين وعدو غيغا وحوي ونمكم حياة عدو ونبوهو سجري وكا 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 محانكو جوابنا نو محانكو جوابنا انكو جوابنا ضدكو محانا هنا والله انك ما همين هنا والله انك ولا الصحيبين ونهاي ولا الاسكو وحن نهاي يا اسكو مقع اسكو اسنا وانا ولا الكمان وشرح بايد ما ميالين سفي عنو بقيستا annaga ka dambeynay annaga idin dhabar jabinay annaga dhabarka idin ka tooganay annaga waliba haddana u diyaar inaan idin ka toogan hadda mar labaad noqotaan annaga idin ka dambeynay leerka annaga telefoonada idin ka dambeynay annaga amarka bixinay annaga maxay tahay qolana niri guura oo wixii maxay tahay hargeysa iyo galbeedkeeda iyo awalo guura aan qoladan kalena leerka u baxtiisanay waka intaas ma idin deeqada rag baan arkayay ragii xiniyaha laga saray baan arkay maanta walaal walaal anaga maanu ahayn walaalayaal ma ahayn anaga daayo waxaan ugu la hadlina anaga walaal maanu idin khiyaameynin cadawga walaal idin maanu soo raacay waxaas qaar laban maqlay laakiin anagu maxaan idinay intaaba anaga ka dambeynay wax allaali waxaa samaynaysaa soo dejiya gantaalo iyo nuclear haddaa haysateen midha nagaga reebina meed anaan idinku leeyahay halaali waxaa haysataan midha nagaga reebina meed nin baa idhi hebel wuu ku caayay muxuu caayay buu col baabaanu haynaa baleeg dadka soomaaliyeed halkaa ku jira waxbaan idin tusayaa maanta habeennimadii fiidkii markuu burca tagay muuse juudaan taliyayaashiisa wuxuu ku yidhi ciidanka bar baan soo rarayaa gacan libaax baan keenayaa xaggan baa inaga hadisaysano gudaha laynoo soo galay si fiican u dhegaysta una yeedha dadka soomaaliyeed si informationka u helaan wuxuu yidhi waxaa gacan libaax ayaa cadowgii inoo soo fadhiistay ciidanka bar baan soo raraya iyo tekhnikada soconaysa distaniska dheer iyo sidaasuu burco ku yidhi saraakiishii igaha ma odhanin goortaasaan soo raraya ma odhanin halka waqtigaasaan raraya ma odhanin wakaas habeennimadii fiidkii ayuu intii deegaankiisa iyo beeshiisa ahayd intii kale umuu sheegina ayaa la guuro geliyay isgaarsiintiina waa laga baktiistay bal si fiican u dhegaysta isgaarsiintiina way ka baktiiseen iyagoon cid kale u sheegin bay iyagu guuro galeen yaa looga tegay xiniyo salaaxayaashii doqmaaha ee u dagaalamayay deegaanka gaarka u dagaalamaya ee u dhimanaya baa laga tegay meesha komaanta dhintay ee ugu badan yihiin abtiyaashay telefoonkii ayay ku waasheen hallow hallow may maqlaysaa hallow weerar baa nagu socda hallow gamta ayo no hallow no hallow runtaa soo bixi doonta warkaan idiin sheegayo way soo bixi doontaa runta haddaba muxuu sameeyey isla markiiba gruubkiisiba abaabulo wuxuu yidhi hadda waa isla mirirkiiba wuxuu yidhi garxajis baa bahalkii baktiiyey oo maxaa haytay sabataj inagu sameeyey oo inagu soo hogay iyo samron garxajis weliba garxajis markaasay sii kala gureen sidii ay jeclaan jireen ay u kala qaybin jireen abaryana sii ciida galabulu ayay dhahdeen dek telegram ayaan eg ciidanka marka la saarayo ciidanka uu la baxaya beeshiisa u sheeganaya madaxweynaha ama caaqilka meesha ayuunba amarka bixiyo ka saaraa taliyaha ku xiga malaha ka kusii xiga malaha waxbaba kuma laha mid xitaa guuto wata malaha xitaa ururada looba dhiibo lama aamiro mar hore ayaa wax walba laga saydaray 17 sarkaal ku sheega oo wixii dee laiska saarsaare ayaa oo reedi la eriyeyba saraakiishoodii waa la eriyeyba miday dhiigga ku tallaasheen midmiday dhiigga ku tallaasheen ogaadeen inaanu dhiig iyo uustoon lahayn mooyaane mar hore 17 buu one time eriyey beelaba ma haystaan ba way iska joogaan iyagu daawadayaal bay ka ahaayeen isla markiiba haddana muxuu ku yidhi qoladii reer bariga ahayd bariga barco muxuu ku yidhi usoo dhiibay haddana ninkii taa ku sameeyey ee raggoodii gam ka siiyey ee sabataajka ku sameeyey haddana wuxuu yidhi waa garxajis waa garxajis waa kuwii
يانا محاي سمايان وميشان ربي خروب ما إيقو داي وحلاليا وحي هرقيسا لغا صوفرو اسكما صفيان مر حدي اللي راهدو كي تيدي سيقس بحدي اللي راهدو إيقو ما يقانان وفيرسو إيقا قبواي أنا قادي شاقي صوتا واي ننكي ماان تلاي وهدنا ويري أوقاتن عرور إيقا رولا بواي سبب that's why أنا لاي أنا قاعد سمعني أنا قاعد خد واحد فرمنهن مركز سدات هاي إذا ودي نسدات هاي إل ما أنت أنت هرجيسة مصبي حدنا يدك سر دي بيا عرور تيسي هيجو إذا إذا هذا والله يجا سبب تاش يدك سمعي والله إنك إذا كبختي إن أنا به قرن أيه أو جرحات صغير حسينا ويا إنك كيسار وإنك هبيني ما دي حناقي ee markii dhaawac u dhii maalintii hore dagaalkii dhacay meesha laga tagay intii kala la qaaday ka xanaaqay ee uu taliyo yiri waydan qabanaya ayuu ka daba tagay oo rasaas ku furay waa inanka inankii leeyeen isgaarsiin tiibu burburiyay fiidkiina ciidamada habar walway soo baxeen iyagoon hal qof u sheegin ay soo dhaqaaqeen amarkana muuse biixba bixiyay that's why aanu leeyahay hadaba war anaga idin leenay anaga idin sabotage idin ku sameeyney anagaana dhabarka idin ka tooganay haddana imkana anaga idin ka tooganayna halaali sida jicishiin noogu kaalaya anaga idin leh kuwa dhawliba dhabarka idin leh idin ka toogtay ee waliba la socday u baahantaa waa anaga waa anaga waa anaga walba albayna hayna waxaad guri kartaan dadka maanta aqaligoodu siiyay rag meel isaga wala lay intii naga gajisteen casiyada hayda ag farfadhiday wala lay anaga ku garxadskii wixii farfadhiyay mash wala lay waxa meesha looga tagay abtiyaashay iyaba looga tagay qoloha araba iyo bahaayta intii ay garxadsan casiyadii ee aan intaas soo bilood lahayn war iskaga taga war ka baxa war ka baxa iyo meesha loogu yiro bahaayta lagu burbursaday in that case maanta bariga burco 94 bay sidan ahayd 91 bay ahayd isogeyn intii ka dambeysay baa wadeen oo la idin ka soo amraya gabiili maanta iskaasiya ana idin ku leh ma dawoobaysaan naba inaad dawowdaan naba anaguna inaanu cadow la noolaano meel kula noolaano naba wixii maanta ka dambeeya ooba way dhammaatay si walba isku dayna inaan idiin daweyno mar haddii inay yari idin soo shalay cigaal bay idin isticmaalay maantana muuse idin isticmaalaya mar saddexaad dhicmayse soo diyaar garooba garoonka ku soo diyaar garooba meel kastaynu wada deganay soo diyaar garooba anaa idin ku leh anaa idin ku leh yay dhaafsan abtaa igu dhaafsan may adaa wadiin halkaa joogta walaa abtaa igu dhaafaysaan يولا كدشين طبعا بلون ده قوي ابتنا واحد نهو خبرو داك حين يبا دير ساوروغي بخوا عدد دقال لقو قواتان وحن ايدن لاي حي ديار باح حيدين صدو سندو دي سو ديار قروبا چيغان تينا ويد الله سعطا مانتا وحن مغل ايقار لي ايانا چيغان باي نقدين الله وين الله برتين الله وين الله برتين ايوغن حرتبه چيغان لن نقدين ايه سمرون الله ينس بالايدا انگا چيغان لميدا انگا midow jeegan tumeli hin iyo cuqubooyinka jeegan ku heshiisay samali hin anagu laakiin anagu alliance baan nahay ayo dulmidid iyo doqondid baan nahay anagu khaasan alliance ku nahay waxaanu ku nahay maxay cadaalad doon soomaalinimo dhig dhalasho huwantayadii yaan anagu khaasan hay badlanahay huwantayadii alliance ka yagi maxay tahay dhalooyo ixtiraam sharaf qadarin dad nimo damir din intaas naga dhaxaysa idinka intaas ma naga dhaxaysa intaas ma idinka dhaxaysa maya diinta muslimka oo qaybti iimaanku ay ka maqantay lixdi iimaanku ma qayay way hadda lixdi iimaan kale dihiin ma idin samaysan tan diinta oo iimaanku ka maqan yahayna macnaheedu diin maaha in that case macnaheedu wax weyn waxba inaga ma dhaxaynaa waxaan cadaawad ahayn inagama dhexeeyo haddaanu
لحظه سنادو با 1958 با سميسن شيغاني سمكا انت عدا ودي انه ما يهين يهود ما يهين صومالي ما يهين سياد برور سلوغني ما يهين ما نتو اسماعيل علي ابو كري عمر عرته اي محمد سياد برا اوتاجين اي لها اللي يني قرحات سكدا دعينيين اي لها ين واقومي ستو ما امري كرتين امر كما ما قادنا يان ما هي سن كرتين ما حكومي كرتين انا عينا شخاص يسوق هوي وهايستي محمد عينا شو قولي هوي وهايستي ايو سياد برا اوياقان ولي قوم قلواي ساق رقي سوق مرخات فريا هاي ياش كتي كوا هاي واريا انا عينا شو قولي كوا ما يهانا اسماعيل على بكر ونكي دارت اي حرف كمري هدي لا سي دايو ان انا ودا جوغر مرخاتي رغي كفريا ها جان بها الى الحواس ما هن الا هو امانتها انت كغرن يا تاريخ دد كن اوغي لكن وحا معجزه دد كل لحن كاس النضود يدين تل قادن اي كنتن كاس النضود داوني وحا سمين انسان يا اولاد دين يا نعيب كين داوني اي تل قاد كود او غاري كنت سنادود عليه السلام من نبيا ماي ماها لكن سمركي أيوب قاتل ملا بلي آدم واحد أدل قاتا وسن أدل قاتا خروا أدون خو جماعة دعني ما سمركي أيوب عليه السلام واحد ويا بنهاي ومدنا ويا بنتي سمر كنوع أنا واحد لقو سمايني أنت صوص سنادود صدن يتدبس سنادود السنم اللي تجوا واحد لقو سمايني إيه داوني لكن ما أنت محنك قاعد إلهي ما أنت محنك قاعد إلهي انت هاد لي وحيقدم يمين للي يردي يقع فهمي معانتا وحوين قوش نواطن ان دادكاو اي فهمان ونعادو قود ينعب كودا كالكرتان تدبية صد السندود باللوغ تلمامي احرتي عادو قينا فقشتي واطن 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 مركا فرط اللوغ تلمامي سيج يا عانا اللي راه دا فقشت اللباد نمبر تو مركي اللي صوق علي الحرية دالك حي راه دا شير دم بالسوق هاي يعني